السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ونكسن دماتين داوديال ملك صوت دافع عالم كاتك شوكتان هل كنا واعد كور مركيدو عرشدا وحلا سوق داوديال هذا أنا سوق بتجرني وروح وقت هذا كان سوق ديجان كي دلك بديس وحنا سيتو سيدنا سعيدنا هذو إبد مو أنا جو أحمد بران أحمد قلبه بدر كنا وحكم ده مناسبة السنة جورية صدق الضباط إكسو وريجتي أساس كحس بيجان دقائق ديمقراطية دقومية أمحارة يكاد عليه حرم تديجان كمجلد تشجع شر صحافة ومدحوين عبد المحمود عمر سي صحافة أي وحو باقي دتك أورمضة هاي كبرك عديجان كصومالي دا جارهان دتك كان عستضع مجرد تشجيع يجوبها كلا إن الدب جوصل لابتان ديجان كصومالي دا جامعة هواسة أي بلاودي دروس كوسابسن حكمين تعودر أجيبه رزق قلبنا سويها هاي ندا وديال قلبنا يقدر كورونا يورك حتى نكسر هذا قلبنا يكوكل رميسنا فافين تودا وهاجاك داوديال الصنغ ونكسر مركله يمكن كسر هذا قلبنا وفافاسن مناسبة السنة جورية صدني الضباط يكسر وريجة أساس كحزب جاه دقائق ديمقراطية قومية أمحارة يكاد عليه حرون تديجان كي مجلد تشجع مناسبة صباح إنه قريب جلي أو وربحين تاني نقول سودياري وريهن مصطفى يوسف waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga sameeyay sare loogu maamusay xuska sanad guurida 37 ee asaaska xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee qoomiyadda Amhara ee Baadhin oo la asaasay sanadkii 1973 waxaana munaasabadan asaaska xisbiga Baadhin ka soo qayb galay mas'uuliyiinta iyo madaxda ugu sareysa xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida ee Itoobiya oo kamid yahay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida ee Itoobiya afhayeenka golaha baarlamaanka dawladda Soomaalida ee Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida ee Itoobiya madaxweynaha dawladda Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar qaybaha kala duwan ee xubnaha kaabineyga iyo mas'uuliyiinta dawladda Soomaalida Itoobiya iyo waliba madax ka socotay xisbiga Baadhin ee deegaanka Amhara oo kamid yahay ku-xigeenka xarunta booliisiyada daraasaadka iyo cilmi baarista xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mudane Albeel Dhase iyo waliba mudane Mandafro Lama oo xisbiga Baadhin u qaabilsan arrimaha siyaasadda meelaha ka baxsan deegaankaasi Amhara iyo waliba dhammaan taageerayaasha iyo qaybaha shacabka ee ku sugan deegaanka iyo waliba qaar kamid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga taasi oo munaasabadan xuska asaaska xisbiga Baadhin lagu daafuray heestaas taata calanka dalkeena waxaana wareentay furtaankii munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya afhayeenka baarlamaanka dawladda Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo wareentay u hambaliyay sanad guurida 37 ee ka soo wareegtay asaaska xisbiga Baadhin ee deegaanka Amhara waxa uu sidoo kale la tilmaamay in xisbiga Baadhin ee hadhig uu halgan dheer oo nafuris ah u soo galay dimuqraadiyadda nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayaan qoomiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee ku dhaqan dalkan Itoobiya arintaasna ay tahay mid uu dareensan yahay xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ኢትዮጵያ ሶማሌ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝዳንት ክቡር አቶ አለበል ደሴ በጠቅላይ ሚኒስትር ጽሕፈት ቤት የፖሊሲ ጥናትና ምርምር ሚኒስትር ዴኤታ ክቡር አቶ ማንደፍሮ ኃይሌ በአዲስ አበባ የባድን ማስተባበሪያ ጽሕፈት ቤት የፖለቲካ ዘርፍ ኃላፊ ክቡራን የክልላችንና የባድን የሶዲፓና የባድን ከፍተኛ አመራሮች ክቡራን የባድን አባላትና ደጋፊዎች ክቡራ የተከበራችሁ ጥሪ የተደረጋላችሁ እንግዶች ክቡራትና ክቡራን ከሁሉ አስቀድሜ ለረጅም ዘመናት በአገራችን በህዝቦች ጫንቃ ላይ ተንሰራፍተው የቆዩትን መደባውና አምባገነናዊ የጭቆና አገዛዞችን በመቃወም ለአማራ ህዝቦች ነጻነት እኩልነትና ዲሞክራሲን ለማረጋገጥ በአዴን ያዴግ መስርታችሁ ከፍተኛ ውጣ ውረድ የተሞላበት መራራ የትጥቅ ትግል ጉዞን ተሻግራችሁ እነሆ ዛሬ ለምንገኝበት ሰላማዊና
ዴሞክራሲያዊ የትግል መድረክ ህዝባዊነትና የዓላማ ጽናት ለዲሞክራሲ አንድነት በሚል መሪ ቃል ለመከበረው የብአዴን 37ኛ የምስረታ በዓል እንኳን አደረሳችሁ ሲል በኢትዮጵያ ሶማሌ ህዝብ ዲሞክራሲያዊ ፓርቲ ኢሶዲፓ እና በክልላችን ህዝብ ስም የተሰማኝን ደስታ ልገልጻላችሁ እወዳለሁ። madaxweynaha sharafta leh ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar mudane Ale Baldase oo ah wasiiru dawlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dhinaca siyaasadda iyo cilmi baarista mudane Mandaf Ruhele oo isna ah mas'uulka xisbiga ANDM oo fadhiya magaalada Addis Ababa mas'uuliyiinta kale ee xisbiga ANDM iyo kan deegaankayaga ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya xubnaha xisbiga ANDM iyo taageerayaashooda marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan marweyn iyo mudanayaal marka koowaad in aad ka dhiididaan marxaladihii qalafsanaa ee cadaadiska iyo caburinta xambaarsanaa ee uu dalkeenu soo maray oo aad aasaastaan xisbiga ANDM EPRDF isla markaana aad qoomiyadda amxaarada u horseedaan cadaalad iyo xornimo oo aad u dhabar adeegtaan halgankii khadhaadha wata maanta dhalisay inaynu isugu nimaadno munaasabadan ay ka muuqato nabadda iyo dimuqraadiyaddu ee loogu magac daray hadafkii shalay iyo midowga dimuqraadiyadda ee shacabka oo la xuso kuna beegan sanad guuradii 37 ee xisbiga ANDM baga ayuu eebe inagu simay ayaan idin leeyahay anoo ku hadlaya magaca xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya iyo magaca bulshada deegaankayagaba ANDM EPRDF waa xisbigii danta iyo horumarka qoomiyadda amxaarada iyo tan dalkaba u dhiidhiyay isaga oo ka damqanaya cadaadiskii iyo caburintii dadka haystay wuxuuna xisbigani ugu horeyntiiba ka unkamay dhalinyaro aad u tirayar oo ka dhiidhiday marxaladii qadhaadheed ee ay waqtigaasi bulshada ku sugneed halgankaasi dheer ee ay soo wadeenna waxa ay ku badbaadiyeen bulsho ay tiradoodu malaayiin kor u dhaafayso xisbiga iyaguna waxa uu ogsoon yahay inuu xisbiga ANDM yahay mid dimuqraadi ah oo soo maray marxaladahaasi aan korka ku soo sheegnay oo dhan isla markaana leh bulsho aad u badan marweyn iyo mudanayaal nidaamka dimuqraadiyadeed ee uu dalkeenu ku socdaa waxa uu meesha ka saaray ismaandhaafkii iyo kala qoqobnaantii bulshada dalkeena wuxuuna taabageliyay isdhaxgalkii iyo xidhiidhkii wada noolaanshaha bulshada sidoo kale waxa uu kobciyay kala faa'iideysigii shacabka maadaama oo la taabageliyay howlihii dhinaca nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo wixii la halmaala maadaama uu waxqabadkaasi oo dhan gundhig u yahay dastuurka dalkeenu munaasabadani xuska sanad guurada 37 ee ka soo wareegtay aasaaskii xisbiga Baadin ee deegaanka Amxaara lagu maamusay siyaabo kala duwan ayaa waxa sidoo kale qayb ka ahaa dood cilmiyeed lagu soo bandhigayay sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray xisbiga Baadin iyo waliba isbedelka iyo guulaha dhinaca horumarka ee horseeday deegaankaasi waxaana dood cilmiyeedkani hogaaminayay isla markaana khudbad kooban ka soo jeediyay madaxweynaha dowladda Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo sheegay in xisbiga Baadin oo kamid ah xisbiyada ku midoobay EPRDF uu kaalin weyn ku lahaa halgankii lagu tirtiray كلجي تلسكي درجة. بمجمرة أمكان لبعدين 37 مسرة بالله أدرسها شو يالكم كأدرسها يمتوت كادوشون أمكان وده جيجا متأشي يالكين كزين بمقطع إنجدي بعدين يبعدين دعافوش إذا جيجا بيشارلهم بكيلو بزوب وطانا منورت زتنا سوست يكيلو ورداوشنا سدست يكتما أسرادر ሁሉም የባድን በተለይ ሰፊው የአማራ ህዝብ ይኖራል ባድን ይሃድግ ለዚህ አሁን ያለንበት ልማት እንዲመጣ ከታገሉት ነባር ታጋዮች በመሆናቸው እንደገና ደግሞ ከትጥቅ ትግል ወዲም አገሪቱ ካስቀመጠችው በተለይ ዋናው ጠላታችን ከድህነት ለማውጣት እና አገሪቱ ያስቀመጠችው ራይ ለማድረስ በተለይ መካከለኛ ኢኮኖሚ ተርታ አገሮችን ለመሰለፍ የሚታረገው ትግል ባድን ከፍተኛ ትግል ነው ድሮም በትጥቅ ትግልም አሁንም ወደ ያለንበት ድህነትን ለማጥፋት
ከፍተኛ ትግል ያደረጉ ይገኛሉ ባድን ugu horeyntii bagaad xuska 37 ee xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda qoomiyadda amxaarada aan nabad ku gaadheen mas'uuliyiinta xisbiga ee aad sabay nooga timidayna waxaan leeyahay bagaad magaalada Jigjiga nabad ku timaadeen haddaba taageerayaasha xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda qoomiyadda amxaaradu Jigjiga kaliya kuma noola ee waxay ku dhaqan yihiin dhammaan 93 degmo iyo 60 maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda qoomiyadda amxaaradu wuxuu ka mid yahay xisbiyada u soo halgamay horumarkan aan maanta haysano kadib wixii ka dambeeyay xilligii halgankii khadhaadha ee hubaysnaa xisbigan dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda qoomiyadda amxaaradu wuxuu dadaal iyo juhdi badan ku bixiyay sidii uu uga midho dhalin lahaa siyaasadaha horumarineed ee waddankeenu dejiyay isla markaana uu ku doonayo inaan ku jabinno saboolnimada aanan ku doonayno inaan ka mid noqonno waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay sidoo kale xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda qoomiyadda amxaarada iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya xilligii halganka iyo xilligan horumarka aan u wada halgamaynaba waxay lahaayeen xidhiidh walaalnimo oo soo jireen ah sida uu horeba u sheegay afayeenka golaha xildhibaanada deegaanka ahna gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq waxaana sii adkaynaynaa xidhiidhka horumarineed ee xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda qoomiyadda amxaarada iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ay leeyihiin dhinaciisa mudane Albeel Dhase oo ka socday xisbiga Baadhin ahna ku-xigeenka xarunta booliisiyada daraasaadka iyo cilmi baarista ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in xisbiga Baadhin uu yahay mid ku aasaasan oo hadafkiisu yahay cadaaladda xornimada dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada maanta la gaaray ባዕዴን ከስርዓት ለውጥ በኋላ በአማራ ክልል ህዝቦችና የሀገራችን ብሔረሰቦች ህዝቦች መብት ህገ መንግስታዊ ዋስትና አግኝቶ ለዘመናት ከተጫነበት ድህነትና ጸረ ዲሞክራሲ እንዲላቀቅ መላውን የድርጅት መዋቅሩን በማንቀሳቀስ በተጫወተው የመሪነት ሚና በአማራ ብሔራዊ ክልልም ሆነ በአገር ደረጃ ባለፉት ሩብ ዓመታት ዓለምን ያስደነቀ ለውጥ በማስመዝገብ ሂደት የሚጠበቅበትን ድርሻ ተጫውቷል xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda qoomiyadda amxaaradu isbedeladii siyaasadeed kadib wuxuu door libax ka soo qaatay xuquuqda qoomiyadda amxaarada shucuubta iyo qoomiyadaha kale Itoobiya ee uu xaqiijiyay dastuurka dalkeenu wuxuuna xisbigani rubuc qarnigii la soo dhaafay guulo wax ku oola ka keenay dhinaca horumarinta deegaanka amxaarada dalka iyo dunidaba haddaba taageerayaasha iyo bahwadaagta xisbigeenna iyo qaybaha kale ee deegaanka Soomaalida ku suganba waxaan kula dardaarmayaa inaad sidii dhaqanka xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda qoomiyadda amxaarada looga bartay aad u sii xoojisaan hadafkeennii halgankeennii aan nidaamka dib u curashada dalkeenna u soo marnay taasi oo dood cilmiyeedkan qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ee ka soo qayb galay ay ra'yigooda kaga dhiibteen su'aalaha ay qabeenna jawaabo waafiya laga siiyey iyadoo oo gabagabadii munaasabadanna halkaasi lagu daawaday film documentary oo ka hadlayay halgankii dheeraha uu soo maray xisbiga Baadhin ee deegaanka Amxara saxaafadeed uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar siiyay saxaafadda ayaa wuxuu ugu baaqay dadka ormada ay ka barakaceen deegaanka Soomaalida gaar ahaan dadka ganacsatada ahaa ee magaalada Jigjiga iyo goobaha kale inay dib ugu soo laabtaan deegaanka Soomaalida በሶማሌ ክልልና በኦሮሚያ አካባቢ የተፈጠሩ ችግሮች አሁን ያሉበት ደረጃ ከምን ጊዜም የተሻለ ነው አሁን በዚህ ሰዓት ሌላው ባለፈው አሁንኛ የሶማሌ ክልል ኢሶዲባ ተዋይቶ ከዚህ የተፈናቀሉ የኦሮሞ ተወላጆች ባሉበትም ሄደን ኦሮሚያ ክልል ሳንጠብቀው ፌደራል መንግስትም ሳንጠብቀው ከበራሳችን ያሉበት ቦታ ሄደን ለማስመለስ ተዋይተን እንደምንሰራ ወሰነናል ያሉበት ቦታ በመሄድ ማለት ነው በተለይ በሶማሌ ክልል ጂጂጋ ዋና ከተማ ጂጂጋ ነጋዴዎች የነበሩ ሀብታሞች ነበሩ ቅድሚያ በተለይ ነጋዴዎቹ እንዲመለሱ ወደ የቀያቸው ተመልሶ ስራቸውን እንዲጀምሩ እዚህ ያሉ የኦህዴድ ጓዶችም እንዲያደርሱ እዚህ ያለ ቤቱም ሁሉም ይሄንን መልእክት እንድታስተላልፉ እና ይሄኛ ባለፈው ተዋይተን ከፌደራል መንግስታችን ከተወያየን በኋላ የደረስነው ውሳኔ ነው በተለይ የሶማሌ ክልልም የተፈናቀሉ ማአት አሉ አይታችሁ እንደሆነ በአራት 5 6 ካምፖች የተሰባሰቡ አለ ግን እነሱን ሳይመለሱ ወይ እነሱ መመለስ አለበት ሳንል ያለ ምንም ቅድመ ሁኔታ መጀመሪያ ከሶማሌ ክልል የተፈናቀሉ ማስመለስ አለብን የሚል ወስነናል
xaaladda isku dhacii deegaanka oromada iyo deegaanka Soomaalidu hadda way wanaagsanaatay oo waxay maraysaa meel wanaagsan iyadoo aan ka deegaan ahaan kulan u yeeshay xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Ethiopia oo go'aan ku soo saaray in la soo celiyo dadkii ka barakacay deegaanka iyaga anagoon dawladda federaalka iyo dawladda deegaanka oromada midna sugin aan shacabkii oromada ahaa ee deegaanka Soomaalida ka barakacay intaan ugu tagno barta ay joogaan aan soo celino gaar ahaan waxaan xoogga saaraynaa inaan soo celino dadkii ganacsatada ahaa ee magaalada Jigjiga ka tegay inaan ku soo celino ganacsigoodii isla markaana ay shaqadoodii bilaabaan mas'uuliyiinta xisbiga dimuqraadiga shacabka oromada ee xaggan jooga iyo guriga inay fariintanada sidaas u gudbiyaan ayaan kula dardaarmaynaa sidoo kale waxaa jira shacab Soomaali ah oo aad u tiro badan oo deegaanka Oromiya ka soo barakacay isla markaana ku sugan 6 ilaa 7 xarumood oo dibudujin aan ugu sameynay oo aad indhihiina ku soo aragteen marka annagoo aan deegaanka Oromiya ha celiyo dadkan shuruud uga dhigaynin ayaan annagu bilaa shuruud iyo bilaa gorgortan ku soo celinaynaa dadkii ganacsatada ahaa ee deegaankanaga ka tegay sidaas ayaanan isku raacnay xubnaha xisbiganaga ማለት እንደምታውቀው በሶማሌ ክልልና በኦሮሚያ ድንበር አካባቢዎች በተፈጠረው ግጭት ብዙ ሰው ህይወት አልፏል ብዙ ንብረት ወድሟል በሁለቱም ክልል ከፍተኛ ቁጥር ያለው ህዝብ ተፈናቅሏል ይሄ በጣም የሚያሳዝን ነገር ነው አሁን እንደ ሶማሌ ክልል ህዝብ የሶማሌ ክልል ገዢ ፓርቲ ኢሶዲባ ካቢኔው ተወያይቶ ከዚህ የተፈናቀሉ ወገኖቻችን ያሉበትን ቦታ ሄደን ፈልገን ወደ ቀያቸው እንዲመለሱ እንደምንሰራ ቃል ገባለው sidaan wada ogsoonahay isku dhacii soodimaha deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo deegaanka Oromada dad badan ayaa ku naf waayay hanti badanna way ku luntay labada deegaana shacab aad u tiro badan ayaa ka barakacay waxayna ahayd qalad maynahayn inay dhacdo waxaanan ballan qaadaynaa inaan fulinayno go'aankii ka soo baxay shacabka Soomaalida Ethiopia xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Ethiopia iyo waliba golaha kaabineyga deegaanka ee ahaa inaan bartay joogaan ugu tagno oo aan anagu raadino walaalahayagii naga tegay inaan meelahay deganaayeen ku soo celino maxaa yeelay shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromada ee goobaha xuduudaha wada degan waa dad walaalo ah oo hal dhaqan iyo diin leh weligoodna dhuldaaqsimeedka way isugu dhici jireen waxaana lagu dhammayn jiray qaab dhaqami ah oo aan dhib lahayn laakiin isku dhacani wuxuu nagu noqday mid cusub oo aanan weligana arag waanan ka xunnahay inay dhacdadani dhacdo laakiin hadda isku dhacan waxaa sii xumaynaya waa dad wata siyaasad guracan oo dibadda iyo gudaha jooga waxaana dhacay dhibaato aan horay loo arkin si kastaba ha ahaatee arrintan waa in la joojiyo waa inaan soo celino wada noolaanshahanagii isku dulqaadkanagii iyo istixgelintanagii hore labada shacab waa walaalo ee xuduudaha ku wada nool wixii dhacay way dhaceen annagu ka deegaan ahaan waxaan go'aansannay inaan sidaas ku wada shaqayno gaar ahaan waa inaan barakacayaasha goobihii ay deganaayeen ku celino waxaanan mar labaad ballan qaadaynaa inaan annagu ka soo baxayno mas'uuliyadda naga saaran dhinacayaga waxaanan idin xaqiijinayaa inay jireen dad ganacsato ah oo hoteelo iyo guryo ku lahaa magaalada Jigjiga guryahoodii iyo hantidoodiiba lama taaban oo siday uga tageen ayaa loogu ilaalinayay oo waxa uu ilaalinayay booliska deegaanka Soomaalida Ethiopia wayna u hayaan sidii ayayna ugu ilaalinayaan waana sidoodii oo lama taaban sidoo kale hantida ay muwaadiniintu ka barakaceen inay sideedii tahay oo ay shacabka xaafaduhu mas'uuliyad iska saareen isla markaana aan tiro ku siinayno oo aan soo dhaweynayno ayaan u xaqiijinaynaa gaar ahaan xafiiska maamulka magaalada Jigjiga ayaa aasaasay guddi dib u soo celinta iyo dejinta loo xil saaray ilaa shalayna dad badan ayaa guryahoodii lagu soo celiyay isla markaana loo tiriyay hantidoodii shacabkuna ilaa hadda teleefon bay isku wareysanayaan wayna ka warhayaan in hantidoodu ay sidoodii u tahay oo loo xafiday waxa kaloon idin xaqiijinaynaa inaan mas'uuliyad iska saarayno shacabka dibna u soo celinayno oo aan qaadayno nabadgelyadooda waxaana xaqiiq ah in marka ay arkaan hantidoodii oo sideedii ah ay ku farxi doonaan kuwii shalay soo laabtayna aad bay ugu farxeen markay u yimaadeen guryahoodii oo u xafidan gaar ahaan dadkii guryaha lahaa dadkii ganacsatada ahaana markay arkeen guryahoodii hantidoodii iyo alaabtoodii oo loo xafiday
aad bay ugu farxeen. munaasabada lagu maamuusay maalinta naafada adduunka ayaa si miiqaam sare lagu maamuusay magaalada Jigjiga. faalada warkana waxa inoo soo diyaariyay wariyeena Maxamed Xasan Cabdullaahi. saddexda bisha December oo ku beegan maalinta naafada adduunka amaba dadka u baahan taageerada gaarka ah ayaa sanad walba dunida laga xusaa. haddaba xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya hay'adaha bahwadaagta la ah ayaa sanad kasta dadka u baahan taageerada gaarka ah u sameeya xuska maalinta naafada adduunka. xuskani oo lagu qabtay hoolka shirarka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada deegaanka, xubno ka socday ururka dhalinyarada deegaanka, shaqaalaha ka howlgala xafiiska ee u qaabilsan naafada, hay'adaha bahwadaagta la ah xafiiska iyo ururka naafada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalintan ay u ahayd maalin u gaar ah. waxaa furitaankii xuskani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cali Ugaas oo sheegay in dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay mudnaan gaar ah siisay dadka naafada ah si loo siiyo gargaar iyo taageero buuxda iyada oo la barayo xirfado ay ku shaqaystaan. waxaa xusid mudan in xafiiska uu u asaasan yahay waajibaadkiisana uu yahay adeegga uu siiyo bulshada gaar ahaan dadka naafada ah oo mar kastaba nugul amaba ka dhex nugul bulshada. sabadan waxaa maanta ay gaar u tahay ururka naafada. ururkaana maadaama ay dad fara badan deegaanka annaga ay ku nool yihiin, annagana ka xafiis ahaan waxaan ballan qaadaynaa ururka dhalinyarada haddii ay tahay, xafiiska haweenka hadduu yahay, xafiiska arrimaha bulshada hadduu yahay, xafiiska shaqo abuurka hadduu yahay, dhammaan xafiisyada ama hay-adaha ay quseeyaan oo dhan inaan garab istaagno oo wax kasta oon markaasi la qaban karno aan la qabanno. gaar ahaan weliba dadka shaqo abuurka loo sameynayo qof kasta wuxuu ka shaqaysanayo inaan annagu ka xafiis ahaan garab istaagno. yuusuf cabdi xuseen oo ah gudoomiyaha ururka naafada deegaanka iyo hilaal maxamed cabdi oo ka socday ururka dhalinyarada deegaanka oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in munaasabadani ay tahay mid lagu dhiirigelinayo dadka naafada, isla markaana ururka dhalinyarada ka naafada iyo xafiisyada bahwadaagta la ah ay dardargelinayaan adeegyada loo fidinayo dadka taageerada gaarka u baahan. xubnihii ka soo qaybgalay xuskan ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin taageerada aan kala go'a lahayn ee ay ka helaan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. xuska maalinta naafada adduunka ayaa sanad kasta laga xusaa adduunka oo dhan 3 bisha December, waana markii 26aad ee la xuso. waxgaag daawadayaal wili halka si tooska aad nagala socotaan waa codka horumarka dib u xurshada kuwaas waxa ay wararka naga soo gaaray deegaanka. iminkan aanu jaleecno warka naga soo gaaray dalka gudihiisa. jaamacadda Hawaasa ayaa bilowday duruus ku saabsan xakameynta cudurka HIV/AIDS-ka. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa inoo sii ambaqaadaya faalada warkani. cudurka HIV/AIDS waxa uu ka mid yahay cudurrada dilaaga ee bulshada dhexdeeda ku faafa isla markaana la isku gudbiyo, waxaana laga maarmaanaa inay bulshadu fiiro gaar ah u yeelato halista uu cudurkaasi leeyahay iyo weliba cawaaqib xumada uu keeno mustaqbalka, maadaama uu cudurkaasi inta badan ku dhaco dadka ka leexda dariiqa saxda Ilaahay u jideeyay. haddaba dalkeena Itoobiya oo ku hawlan wax ka qabashada halista cudurka HIV/AIDS-ka ayaa wada qorshe ku saabsan sidii sanadaha fooda inagu soo haya loo wiiqi lahaa awoodda cudurka HIV/AIDS-ka, isla markaana bulshada dalka looga samatan bixin lahaa dhibaatooyinka kaga yimaada cudurkaasi. haddaba qorshahaasi looga madhaliyo ayaa waxa ay jaamacadda Hawaasa bilowday in ardayda jaamacadda wax ka dhigata ay siiso duruus ku saabsan cudurka HIV/AIDS-ka oo ay cashir ahaan u qaadanayaan ardaydaasi, waxaana cashirada bixinaya macallimiin takhasus u leh culuumta caafimaadka oo wax ka dhiga jaamacadda Hawaasa, waana kan Dazalen Sagaayo oo kamid ah macallimiinta dhigta cashirada ku saabsan cudurka HIV/AIDS-ka. አስፈላጊውን የህይወት ክህሎት ተላብሰው ውጤታማ ዜጋ ሆነው እንዲወጡ ከማድረግ አኳያ ከፍተኛ ድርሻ አለው። ardaydu si ay u dhaxasho duruus mustaqbal leh isla markaana ay u noqdaan jiil la jaan qaada xirfadda nolosha oo natiijo fiican ka keena ayay arrintani kaalin mugle ka qaadanaysaa. sidoo kale waxa iyaguna arrintaasi ka hadlay ardayda wax ka barata jaamacadda Hawaasa, waxayna sheegeen in ay duruustani wax weyn ka bedeshay habdhaqankii ardayda maadaama ardaydu ka kala yimaadeen meelo kala duwan isla markaana uu dhaqankoodu kala duwan yahay. haatana daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka uu noo soo diyaariyay wariye Maxamed Xasan Cabdullaahi. kooxda qayb ciyaareed ka fiican ku socota xilli ciyaareedkan dalka Spain
ee Barcelona ayaa warbixin ka soo saartay dhaawacii soo gaaray difaaca u ciyaara kooxdaasi Samuel Umtiti kaasi oo dhaawac ka soo gaaray kulankii barbaraha ku soo dhamaaday la ciyaartay kooxda Celta Vigo ee ka dhacay garoonka kooxda Barcelona. Samuel Umtiti ayaa ku qasbanaaday inuu ka baxo kulankaasi daqiiqadii 70aad qaybtii dambe ciyaarta markii uu xidigani dhaawac uu soo gaaray. Xidigan ayaa si toos ah ugu baxay ciyaarta iyadoo uu lagu bedelay xidiga isku kooxda yihiin ee Thomas Vermaelen. naadiga Barcelona ayaa boggeeda Twitter-ka ku xaqiijisay inuu xidigani soo gaaray dhaawac lugta ah kaasi oo garoomada uu kaga maqnaan doono muddo 2 bilood ah. si kastaba haatee Barcelona ayaa xidigan waayay doonta kulamo badan oo ay ka mid tahay kulankay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid ee 23 bisha December. dhanka kalena kooxda Liverpool ee horyaalka Premier League ayaa warxun ka heshay dhaawaca xidiga daafaca ugu ciyaara ee kooxdaasi ee Joel Matip kadib markii la xaqiijiyay muddada uu garoomada ka maqnaan doono xilli kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan ay soo wajahday dhibaato dhanka difaaca. Joel Matip ayaa garoomada ka maqnaan doona muddo bil ah kadib markii uu dhaawac soo gaaray kulankii 3 gool ever ay kaga badisay kooxda Stoke City Liverpool. 20 jirkan ka soo jeeda qaranka Cameroon ayaa seegi doona dhammaan kulamada kooxdiisa ay ciyaari doonto waqtiga sanadka cusub. warkan ayaa ah mid u xun kooxda Liverpool maadaama uu xidigani muhiim ka yahay difaaca dhexe ee kooxdaasi. Liverpool ayaana xilli ciyaareedkan ku bilaabatay qaab ciyaareed aad u fiican. ugu dambeyntiina tababaraha naadiga Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay wararka sheegay in kooxda Liverpool digeeda kooxda Barcelona u sheegtay qiimaha ay ku heli karaan ciyaaryahanka Philippe Coutinho marka la gaaro suuqa kala iibsiga bisha Janwari sanadka dambe. xidiga qaranka Brazil ayaa ka mid ah bartilmaameedyada ugu waaweyn naadiga Barcelona ee suuqa kala iibsiga xagaagii la soo dhaafay, laakiin kooxda Spain ayaa ku fashilantay in xidigan ay heshiis la gaadho. 25 jirkan ayaa qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay xilli ciyaareedkan waxaana jira warar sheegay in toddobaadkan ay Barcelona ku dhawaanayso saxiixa ciyaaryahanka Philippe Coutinho. wararka ayaa sheegay in Liverpool ay bedeshay go'aankeedii ahaa inuu Coutinho ka tegin kooxda oo haatan Liverpool ay doonayso inay aqbasho dalab dhan 127 milyan oo euro, laakiin tababaraha naadiga Liverpool Jurgen Klopp ayaa beeniyay arrinka isaga oo sheegay in weli muhiim uu ka yahay Philippe Coutinho naadiga Liverpool. And it's one thing knowing where he's going to put it, it's another preventing him. Brilliant free kick from Philippe Coutinho. Here's Coutinho. And it's in this time. And Philippe Coutinho with an assist in the first half and a wonderful finish in the second may well have booked Liverpool a place in the guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku saameynayna war wixii waqti xadarka naga soo gaara deegaanka iyo dalka gudihiisa waxaana si toos idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Ibrahim Axmed aniga asxaabtay gala qayb qaadatay timinta warka dhamaanteen isku duuban inta aan kulmi doono timinteena dambe ee wareed waxaan ku dhaafeynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala